very much, Mama. We appreciate. I'm sure that people have had a chance to shake your hand. They might not wash their hands for the whole week. Okay. Ladies and gentlemen, allow me, for the students, the best students, you have already qualified for election today. So you will be advised. You can come May I ask you to turn the anthems to get set? Xoogaa inta martid soo noqo mid taga inta iska dhigto xoogaa socode waa caadi xoogaa soconi waxa soo socda mal madaxba ya hadda halkaa dhex maro maxaa dhacaya ya inta soo socda siibo ka video kuma socdo ha siibo oo jidka ka soo noqdaa waa la ila yaabayaa dad wan jarjarayna ma idan shacab ka dhig la ka dhig halkaan isaa ku caan ana xaqa intaan mar xaqa ka soo saaray xaqe xaqa intaan mar xaqa ka soo saaray ha hadda wan jarjarayna That's all. Ah, wallahi billah. Oh, new, I'm Khalgo. And how can I marry Hagan and Somara? I'm going to Somara and say, next. Video ga video ga ku taa video ku taa ala sheeba kala kala safe xaqiiqada ha kala